صاحب عثمان الله نوح الساحب صاحب كين مين ولا ذا وتجي يا هلا صاحب عثمان مركزس أسكرت وحكودا والب ميت كيس قادن ويديدين وحكودا مركز قفة واي دتكي إن واحد مش جو أصحاب الشقة حكودا إنك مشوي على ويسود بحر ونولد جديد مركز بيتحان الله أي وحكودا هاي سدة سدة مركز ميت كيس أكويا لكرنا جيركيس قبي قبة هنطم وكفي عناي قبة مذا حي وحياة بس أو حكي جاري kuna tii waxaan wanaagsan daawadiyal soo dhawaada waxaan la jooga Usmaan oo aha qofkii ugu dambeeyay ee la joogay Allah u raxmadee walaalkeen suxufi sare Maxamed Ciise Koona ka hor inta aanu ku geeriyoon isgooska soobe ee magaalada Muqdisho qarxii labaad ee galabta ka dhacay Usmaan saaxib soo dhawow tabaan qofkii ugu dhawaa ee waxa tahay Maxamed Ciise Koona ee maanta la soo shaqeeyay isla mar ahaantaana ay wada joogeen xarunta kambaniga uu ka howlgalo inkastoo ka hor inta aanu qarxi dhicin aad ka imaatay howlo shaqo bal sidee ayuu maxamed ciise qaraxas u geeriyooday waa maasantana macali saaxiibkay maxamed ciise qora naxariis jeeno allah ka waraabiyo marti la jecel yahayna allah ka dhigo qaraxii kuwaad markuu u dhacay waxa ku sugnayn xarunta kooda sugnayn anagu xarunta kooda sugnayn hal mar qaraxa wada yeeray alaabtii wixii dhan qololkii aan ugu soo daatay muhiim oo meesha gudoo igu soo galay oo studio aniga igu soo daato u dhahay markaas kadib hal mar waxaan dhabaagnay banaanka fiiriya maxamed uu soo baxay wax oo hadda oo ribood uu soo baxayna ma ahayn banaanka iridu istaagasoo iridu istaagsan oo baxay cabdiqaadir okay asagana meesha ku dhaawacmay ayn ala joogay marka cabdiqaadir uu ka dambeeyay koonaha horeeyay koonaha markiiba wuxuu tagay meeshuu tagay meesha markuu tagay qarxii kuwaad aa dhacay markay jawiga xoogaa cadi u ahaay daqiiqada kadib markuu tagay qarxii labaad aa dhacay isla markiiba aniga wax ma ogeyn waxaanu la soo sheegay cabdiqaadir inuu dhaawac yahay anigoo dhaawac cabdiqaadir iyo wixii ku mashquulsan okay dhaawaciis marka anaga ku mashquulsan uu raadinayno kadib waxaan soo xusuustay saaxiibkay maxamed ciise koona gudaha ka fiiriyey waan ka waayay waa wacay telefoonkiisa meel heli karo ahaay systemka antenadii dhan aa naga tagtay qadkan ka wacay qadka muusan ku jirin isla markiiba waxaan ku wargeliyey asxaabti kale toowada shaqeynaynay waxaan ku dhahay cabdiqaadir hadduu okay hadduuba dhaawac yahay maxamed ciise koona ayaa ka waramo hadduunala joogay markii waa la is weyweydiiyey ilaa amerkiisa daqiiqada kadib lambarka ugu celcelinay ugu celcelinay hal mar uu ii dhacay nina iga qabtay wuxuu ugu dhahay cismaan miyaha saaxiibka allahu naxariisto ee laamigu yaala meydkiisa waa soo orday waa soo baxay laamiga imaaday askarta meesha joogo waxaan ku dhahay yar walaalkaya meeshaan yaallo meydkiisana waa kaasa waa u jeedaa meeshii caadiya ugu jeeday markii wuxuu dhahay lama ogolo saraakiila meesha joogto xaggaas istaaga dhowaa la ogolaanay waa gartay marka maaragtay muuqaal ka jir ahaaneed allah u raxmaday walaalkeed ban xaristii janaa ka war saaxib cusmaan allah nu xaris saaxib saaxiibkeen mid walada wategaya hala saaxib cusmaan allah u naxariisto oo cismaan wuxuu ahaa qofkii ugu dhawaa ee la joogay maxamed ciise koona allah u raxmaday saaxiibkeen markaasas askarta waxaa ku dhahay walba meydkiis qaadano way diideen waxaan ku dhahay markaas qofa waayey dadkii nin wax meesha jooga asxaabta shaqada waxaa ku dhahay ninka meeshuu yaala weesoo wada baxeen waa nuwala diiday markii dambe waxaan allah ay waxaa ku dhahay sidee marka meydkiis ku heli karna see wax u gaaray marka jirkiisa ma mada aragteen jirkiis qeybihiisa oo qeybahan dhan uu ka fiicnaay qeybaha madaxa iyo waxyaabaas aa wax ka gaarin